calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar meel ka furdaa wararkayga ugu dambeeyay waa galabnimada isniin aad qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi qor qor iyo umar finish oo ka wada hadlay codsi ka yimid madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo waxa kulan saacado badan qaatay wadayeeshii gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish iyo madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qorqor kulanka ayaa waxa uu ka dhacay hoyga uu qorqor ka degaya magaalada muqdisho waxaana halkaasi ku booqday cumar finish gudoomiyaha gobolka banaadir qorqor iyo cumar finish ayaa ka wada hadlay xaaladaha guud ee dalka wuxuuna kulankaasi ku soo aaday xilli ciidamadii ka gadooday muddo kordhinta ay ka laabteen fariisimahoodii wadahadalkaasi kadib qorqor ayaa dib ugu laabtay magaalada dhuusamareeb xog aan kulankaasi ka helnay ayaa sheegaya in cumar finish uu yahay wakiil ka socda farmaajo islamarkaasina uu doonayo in qorqor uu ku qanciyo sidii uu daacad ugu ahaan lahaa farmaajo sidii awal hore waxaa la og yahay in gudoomiyaha gobolka banaadir uusan ka hadlin xaaladda siyaasadeed ee ka taagan muqdisho iyo dagaaladii koobnaa ee ku dhex maray mucaaradka iyo ciidamada dowladda sida gaarka ahi u daabacsanaay waxaa god dheer ku sii dhacaya rajadii uu farmaajo ka qabay soomaaliya kaa oo dunida ay u aqoonsatay nin jid iyo jahadiidba ah maadaama ay ka hor imaadeen dhinacyadii uu ku tashanayay sida qorqor guudlaabe iyo ra-iisul wasaarihiisa roble sidoo kale waxaa la filayaa in uusan ka qayb gelin tartanka doorashada madaxtinimada ee soomaaliya maadaama ay haraysay fadeexado waaweyn oo kala duwan si kastaba ha ahaatee cumar finish ayaa waxa uu ku qanciyo qorqor in farmaajo uu daacad u noqdo sidii waqtigii hore isla qorqor ayaan ku jirnahay madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qorqor oo ka degay magaalada dhuusamareeb madaxweynaha maamulka galmudug mudane axmed cabdikaari qorqor iyo wafdi hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi galmudug madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa si diiran garoonka diyaaradaha ee ugaas nuur uga soo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka galmudug mudane cabdulaahi xirsi qaar ka mid ahay xildhibaanada iyo wasiirada galmudug maamulka caasimada iyo mas-uuliyiin kale qorqor ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada muqdisho dhammaan madaxda maamulada ayaa dib ugu laabtay magaalooyinkii ay ka yimaadeen waxaana lagu wadaa in 20-ka bishaani ay dib ugu soo laabtaan magaalada muqdisho rooble ayaa ku dhawaaqay in 20-ka bishaani dhammaan ay yimaadaan madaxda maamul goboleed ee dalka iyo gobolka banaadir dhinaca kale filla soomaaliya oo war ka soo saartay kiiska badda iyo kulanka la sheegay inuu ka dhacayo dooxa agaasimaha warbaahinta madaxtooyada cabdirashiid maxamed xaashi ayaa ka hadlay inuu jiro isbeddel ku yimid kiiskii badda ee yaalay maxkamadda ICJ kadib heshiiskii lagu soo celiyey xiriirka oo dhowaan dhex maray soomaaliya iyo kenya oo uu ka dhexeeyo khilaaf xooggan agaasime cabdirashiid ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in kiiska badda ay labada waddan ku xallinayaan meel ka baxsan maxkamadda taasi oo uu ku tilmaamay mala awaal aan sal iyo raadba lahayn waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda uu ka tirsan yahay ay ka go'an tahay difaaca iyo u dagaalanka taako kasta oo ka mid ah xuduuddeeda gaar ahaan midda badda oo xilligani uu muranka la dhexeeyo dowladdaasi kenya muranka badda waxaa go'aan ka gaari doona maxkamadda mala awaal ma ahan xaqiiqona mana ahan aasaaska sharciga waxaa naga go'an inaan u dagaalanno difaaca oo aan ilaalinno taako kasta oo ka mid ahay xuduuddeena badda ee soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan dalkeenna ayuu yidhi cabdirashiid hadalkani ayaa sii xoojinaya mid uu dhowaan sheegay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday uu rajo wanaagsan uga muujiyey kuna sheegay in soomaaliya ay guul weyn ka soo hoynayso kiiska badda hase yeeshee waxaa xilligani isbeddel ku yimid xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal kaas oo kal hore meel xun gaaray dhinaca kale sii hayaha wasiirka warfaafinta soomaaliya cusmaan dube oo qoraal ku baahiyay bartiisa facebook ayaa sheegay inuusan jirin kulan gaar ahi oo farmaajo uhuru kenyatta ku dhex maraya caasimada dalkaasi dooxa cilaaqaadka labada waddan ee soomaaliya iyo kenya oo horey u xumaaday waxaa hadda laga shaqaynayaa sidii loo wanaajin lahaa waana u mahad celinayaa waddamada ka shaqaynaya isu soo dhowaanshaha laakiin xilligani waxba kama jiraan wararka la faafinayo ee sheegaya in labada madaxweyne ee soomaaliya iyo kenya ay hadda kulmayaan kuna kulmayaan dooxo qadar ayuu yidhi wasiir dube fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya waalidiinta caruurtooda askar ahaan loogu qaaday dalkaasi eritriya oo war cusub soo saaray isla markaasina warbaahinta la hadlay waxay yidhaahdeen caruurteeni 2 sano 1 sano ilaa iminkama maqlin doorashona ma dhacayso ilaa ciyaalkeeni noola soo celiyo qaar ka mid ahay waalidiintii dhalay dhallinyaradii tababarka ciidannimo loogu qaaday dalkaasi eritriya oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda u qabtay muddo ku siman 7 toddobaad inay wiilashooda ugu soo celiyaan
والدين تاني ايا شيغي اني ويلا شود لا ايهين لبصنو اسلام مركاسين اي ربان اني ديبو اركان ما داما مدد انتاس الاك ايسان كوار خبين حالد دا اي كسوغن يهين لانا صوري نايو ورر شيغي اني كلا ادين دقال كي كدعي دلقاسي توبيا غار اهان تكري وحي دلبدن ان ويلا شود اللو سو غعان كليو اياغ او شيغي قار كميد اهي دان يردي لو قادي tababarka laga soo dejiyey magaalada Muqdisho halka kuwooda ay maqan yihiin sida ay sheegeen aruurteena waa in loo keenaa sida ugu dhaqsaha badan nimankii loo qaaday tababarka ayaa la keenay oo kuwii ka horeeyay ayaa la keenay waxaan dawladda ka codsanayna in awlaadeena ay noo keento ayay tiri hooyo kamid ahay waalidiinta warbaahinta la hadlay ee wiilashooda ka maqan yihiin ilmaheena qaar sanad iyo laba sano ayay maqan yihiin doorasho dhici mayso mana dhicayso ilaa aruurteena loo keenayo mana joojineyna mudaharaadka waana in sida ugu dhaqsaha badan na loogu keenay ayay tiri hooyadaasi sidoo kale waxay sheegeen in wiilashooda ay qaar kood ka baxeen Eritrea oo ah dalkii ay dawladda hore ugu qaaday dabar kadib markii ay kala kulmeen xaalad adag sida ay sheegeen qaar ka mid ah waalidiinta warbaahinta la hadlayay waalidiintani oo isugu jira aabayaasha iyo hooyooyinka dhalinyaradii tababarka loo qaaday dalkaasi Eritrea ayaa waxay dawladda iyo madaxweynaha waqtigii soo dhamaaday ka dalbadeen inay caruurtooda ugu soo celiyaan muddo ku siman 7 dhalinyarada loo qaaday tababarka ee laga yeeritiriya ayaa waxaa ka dhalatay xiisad hor leh waxaana dhowr jeer la soo wariyay inay ka qayb qaateen dagaalkii Tigray ee xukuumadda Abi Ahmed ku qaaday inkastoo ay beenisay dawladda waqtigeedu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kastaba ha ahaatee waalidiintani ayaa iminka bannaanka soo istaagay waxayna sheegeen inaysan warbaahinta ka hor leexa doonin bannaanbaxna ay dhigayaan inta loo soo celinayo ciyaalkoodii hase ahaatee waxayna sheegeen inaysan doorasho dalka ka dhici karin annaga oo ay naga maqan yihiin ciyaalkayni dhinaca kale midowga Afrika oo si degdeg ah u aqbalay dalabkii midowga musharaxiinta mucaaradka midowga Afrika ayaa qaaday tallaabo degdeg ah oo ay mid ka mid ah diblomaasiyinta ugu sarreysa kooxda dhexdhexaadinta Soomaaliya ugu saarayaan xubnaha ay magacaabeen kadib markii ay sidaasi codsadeen midowga musharaxiinta mucaaradka calan sida media ayaa ogaatay in midowga Afrika oo tallaabadaasi qaaday kadib cadaadis uga yimid xubna ka tirsan beesha caalamka iyo dacwada ay gudbiyeen xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka oo si toos ay u soo dhaweeyay ergaga loo soo magacaabay dhexdhexaadinta balse walaac ka muujiyay in Master Taiwo uu ka mid noqdo la taliyayaasha madaxda dhexdhexaadinta Master Taiwo ayaa ah madaxa qaybta arrimaha siyaasadda ee AMISOM waxayna midowga musharaxiinta ku eedeeyeen inuu la shaqeeyo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo macquulna aysan ahayn inuu xubnahaasi ka mid ahaado sidoo kale waxaa lagu eedeeyay inuu laaluush ka qaatay hay'adaha sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka isla markaasina oo siraha wada hadallada u gudbiyo taliska madaxweynaha waqtigii soo dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo midowga musharaxiinta ayaa ku adkaystay in ka mid noqoshada Taiwo ay tahay mid aysan aqbali karin sababa la xiriira dabeecadiisa musuqmaasuq iyo cilaaqaadka uu la leeyahay fila Soomaaliya ma aqbali karno in ergaga gaarka ah ee midowga Afrika uu ka qayb qaato wada hadal xasaasi ah ama qaabab kale oo xiriir ah ilaa inta Master Taiwo oo ku jiro boos kasta oo ku heli karo ayaa lagu yiri warka ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka marka waxaa si xushmad leh u codsanayna in laga laabto magacaabista Master Taiwo iyadoo la tixgelinayo kooxda ergaga gaarka ah waxaana si adag ugu talinayna in dib loogu celiyo wax kale oo ka tirsan midowga Afrika ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka tallaabadani oo midowga Afrika qaaday ayaa loo arkaa inay tahay mid ka qayb qaadan karto kamira dhalinta kulanka oo madaxda maamul goboleedada gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ugu yeeray ra'iisul wasaare Roble kaasoo lagu balansan yahay 20 bishan aynu ku jirno dhageystow ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid